Assalaamu calaykum. Waxaa ka dhacaya caalamka dhacdooyin aan horey loo maqal oo ay ka mid yihiin daaraha mataanaha ee dalka Mareykanka ayaa burburi doona madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ahina waxa uu madaxweyne ka noqon doona dalka Mareykanka iyo weliba sanadka 2020 ayaa waxaa ka dilaaci doona adduunka oo dhan xanuun safmareen ah kaasoo galaafan doona dad badan nafahooda. Waa ereyo ka mid ahaa saadaalin ay sii saadaalisay gabadhii indhoolka ahayd ee aan waxna qori jirin waxna akhri jirin Baba Vanga. anigu hawlaalkan Cabdimajid fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka ku soo biir like-na saa mahadsanid. Vangelia Vandefa Gosterofa waxay dhalatay sanadkii 1911 magaalo ku taalay dalka xilligan loo yaqaano Macedonia. Waxaa iska dhalay aabbe iyo hooyo sabool ahaa oo tal daruuriga ay cunaana kala soo bixi jiray beer yar oo aan waxa ka soo baxaaba dhaafsiisanayn qoyskooda. Heer taariikhdu ay xusto inaanay qoyskaasi ku darin waxbarasho. Baba Vanga markii ay da'da yareyd intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah gabadha lagu magacaabo Baba Vanga xilli ay ku ciyaaraysay beertoodii ku taal xagga dambe ee guriga ayaa waxa meel aan sidaas uga sii fogeyn ka soo kacday duufaan amaba dabaylo aad u xoog badan. waxaanay duufaantii qaateen Baba Vanga oo ay la tagtay duufaantii dabaylaha wadatay xilligaas ay da'deedu ahayd 12 jir. markii ay dhamaatay duufaantii waxay waayeen qoyskii amaba aabaheedii hooyadeed Vanga inantoodii yarayd. intaa kadib waxay gudagaleen raadintii Vanga goob dheer. waxay heleen qoyskii Vanga oo meel jiifta indhaheeduna ay xidhan yihiin. haddii ay soo kacday Vanga ama Baba Vanga istidhin indhaha kala qaad waxay u suurtoobi weyday inay indhaha kala qaado sababtoo ah waxa ka buuxsamay indhaheedii ciid aad u badnayd. arrinkaas oo sabab u noqday inay Baba Vanga indhaheeda beesho ta nolosheeda ka dhiman. markii ay Baba Vanga ka soo bogsatay nabaradii kale ee ka soo gaadhay duufaanadii qaatay waxay la wadaagtay Baba Vanga arrinka soo socda qoyskoodii kaasoo ahaa inay la xidhiidheen oo ay la hadleen makhluuqo kale kuwaasoo u sahlaya inay sii saadaaliso waxyaaba aan dhicin iyo weliba inay daaweyso xanuunada dadka ku dhaca. intaa kadib waxay iskuraanba maalmuhu qoyskoodiina ay usii saadaaliso waxyaaba aan dhicin taasoo waxa ay sii sheegtaa uu dhacayay. waxa uu ku faafay arrinkeedii Baba Vanga dadka oo dhan. halkaasna waxaa ka bilaabmay inay Baba Vanga rumaystaan dadku waxayna Baba Vanga sii saadaalin jirtay dhacdooyin ay sheegtay inay keliyata mustaqbalkooda uun garanayso balse aanay wax cilmiya u lahayn. waxaana ka mid ah kuwaas siyaasadda oo kale. waxaanay gaadhay heer Baba Vanga ay u yimaadaan qayb ka mid ah madaxda caalamku si ay ugu sii saadaaliso. in badan oo ka mid ah culimada dhanka sayniska iyo caafimaadka waxay ku sameeyeen baaritaano dhanka caqligeeda ah si ay wax uga ogaadaan xidhaalayaasha aadka u fara badan ay xambaarsan tahay Baba Vanga. waxayna geeriyootay Vangelia sanadkii 1996 kadib markii uu ku faafay xanuunka kansarku jidhkeeda oo dhan. kadib dhimashadeedii Baba Vanga way iska ilaaween dadku xidhaalayaasheedii aadka u fara badnaa. haddaba arrin kale ayaa ah waa maxay sababta ka dambaysa inay dadku dib ugu noqdaan wareysiyadeedii iyo saadaalaheedii aadka u la yaabka badnaa. isigoo la dhamayso muuqaalka su'aalo badan jawaabahooda ayaad ka helaysaa. sababta ay dadku dib ugu laabteen taariikhdeeda Baba Vanga ayaa ah in turjumaankeedii lagu magacaabi jiray Todo ayaa ka dhawaajiyay mid ka mid ah saadaalaheedii Baba Vanga waqtiga ay nooleyd xilli wareysi siinayay TV ka mid ah TV-yada Ruushka. aan ku yara faahfaahiyo turjumaankan waxa uu qaban jiray Baba Vanga ama Vangelia maadaama ay Vangelia ay ahayd mid ku hadli jirtay luqadda Bulgaariga ah oo kaliya ayaa u ahaa mid dadka gaadhsiiya amaba u fasira luqadeeda Bulgaariga ah dadka isagoo gaadhsiinaya caalamka oo dhan. waxaana Todo oo ah turjumaanka Baba Vanga sheegay mid ka mid ah saadaalihii ay saadaalisay Vanga xilliga ay nooleyd. saadaashaas oo noqotay mid aad u gilgishay dadka oo dhan. saadaashaas oo ahayd in ay Baba Vanga sheegtay in sanadka 2020 oo adduunka ka dilaaci doono xanuun safmareen ah waxaanu galaafan doonaa nolol aad u tiro badan. saadaashaas ay sii sheegtay Baba Vanga ayaa sabab noqotay in dib loo jallaaco saadaalaheedii kale ay sii sheegtay Baba Vanga. haddii aynu wax ka yara xusanana waxaa ka mid ahaa saadaasha koobaad waxay saadaalisay Baba Vanga burburkii sarihii mataanaha ee ganacsiga dalka Mareykanka waxayna ku sheegtay hadal sarbeeb ah oo aan si toos ahayn loo sheegin kaasoo ahaa cabsi naxdin leh. walaalaha Mareykanka ayaa burburi doona kadib markii ay weerareen shimbiro gaashaamani. hadalkaas sarbeebta ah oo lagu fasiray burburkii loo geystay labadii daarood ee mataanaha ah ee dalka Mareykanka sanadkii 2001. saadaasha labaad
waxay sii saadaalisay Papa Fanka amaba Fangilia in ay isla dalka Mareykanka ka qabsoomi doonto doorashadii ugu horeysay oo uu ku guuleysan doono nin madow ah, waxayna saadaashaasi furantay amaba dhabowday sanadkii 2008 xilligaas oo Barack Obama ka noqday madaxweynihii madowga ahaa ee ugu horeeyay dalka Mareykanka. waxaa jira saadaalo aanay weli adduunku gaadhin oo ay sii saadaalisay gabadhani ama Papa Fanka, waxaana ka mid ahaa saadaalaha inta u dhaxaysa sanadka 2025 ilaa 2028 in adduunka wax la yiraahdo gaajada laga tirtiri oo ay soo afmeermi doono oo aan la arki doonin wax gaajoonaya. saadaasha labaad ee aanu gaadhin adduunka ee sii saadaalisay Papa Fanka ama Fangilia waxaa ka mid ah sanadka 2340 miilaadiga ay dadku u safri doonaan waqtiga. saadaasha saddexaad ee aanu adduunku weli gaadhin ee sii saadaalisay waxaa ka mid ah marka la gaadho ama waqtigu markuu yahay 5079 miilaadiga inuu adduunka gebi ahaantii uu soo afmeermi doono oo uu dhammaan doono, balse arrinka alla ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenan hadalkii uu yidhi Haarun al-Rashiid kadib al-munajimuuna walow sadaquu, arrinkaasoo micnihiisu noqonayo runba ha noqotee, arrinkaasoo micnihiisu noqonayo beenaalayaal weeye kuwa furaya xidigaha amaba saaxiriinta ahi runba ha noqote waxay sheegayaanay.